dowladda Itoobiya ayaa ciidan iyo saanad casri ah soo bandhigtay iyadoo ku behdilaysa Soomaaliya. Dhoolatuska maanta ka dhacay Addis Ababa ayaa fariin u ahaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, iyadoo Itoobiya muujisay awooddeeda militari, sheegtayna inay tahay dowladda keliya ee difaacda geeska Afrika. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu daaha ka rogay inuu Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsanayo. Is-afgaradkii ay madaxweyne Biixi wada galeenna loo beddelayo heshiis rasmi ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay dhoolatuska maanta Itoobiya samaysay Soomaaliya se waxma ku qaadanaysa? Qiimeyntee le'eg ayuu se Soomaaliland u leeyahay is-afgaradka in heshiis rasmi ah loo beddelo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Itoobiya dagaal ma qaadayso cidna duulaan kuma aha haddii se lagu soo xadgudbo. Waxa ay ku dhufanaysaa cadowgeeda dirbaaxa lama ilaawaan ah, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhoolatus maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ka hadlayay. Waxa uu Ra'iisul Wasaaruhu ka hadlay dhinacyo badan oo siyaasadda geeska iyo diblomaasiyadda ay Soomaaliya isku hayaan taabanaya. Isaga oo Muqdisho u duur xulaya ayaana waxa uu daaha ka rogay dowladda Itoobiya inay tahay awoodda geeska Afrika, nabadgelyada iyo xasiloonidana ay gaar ka hayso geeskan. Ciidamada Itoobiyana waa kuwa guuleysta marka ay iska hor yimaadaan cadowgooda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay cidna iyadu cadow ku ahayn, duulaanna haatan ku qaadayn dowladaha deriska ah ee geeska Afrika. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu u digay cid kasta oo daandaansata dowladdan guunka ah geeska Afrikana ka midka kuwooda ugu awoodda badan. Waxaana Addis Ababa maanta lagu soo bandhigay saanad culus iyo ciidan militari ah oo awood leh oo ay dowladda Itoobiya leedahay, kaasi oo ay dhoolatus ka sameynayeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada caasimadda. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa si toosa fariin hanjabaad iyo abaal sheegasho ah ugu diray waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray waddanka xurguftu ka dhexayse Masar, haatana ay gacansaar ka yeeshee. Waxana uu yiri ciidamada waddanka Itoobiya waxa ay naftooda u huraan waddamada deriska ah, kuwaasi oo ay badbaadiyaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda, iyadoo ay taariikh u leeyihiin cadow kasta oo kasoo horjeeda inay cagta mariyaan si fudud. Abiy Axmed ayaa sheegay lixdii sannadoodii ugu dambeysay waddamada geeska Afrika inaanu jirin waddan waddan kale xabad ku riday amase laba waddan oo iska horimaad dhex maray. Haatanna aanay dowladda Itoobiya diyaar u ahayn inay la dagaalanto waddamada ay deriska yihiin. Fariintani waxa ku lifaaqan qodob garnaqsi iyo abaal sheegasha, kaasi oo ay Itoobiya ku sheeganayso inay Soomaaliya nafteeda u soo hurtay ciidamadeeduna ay u dhinteen sidii ay nabadgelyo u noqon lahayd. Jawaabtaasi ayaan ilaa iyo haatan laga haynin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Lambar laba, dowladda Itoobiya waxa ay muujinaysaa in aanay Soomaaliya iska caabin karin haddii ay waddamo kale oo xulufe ah u soo kaxaysatana ay wadato xulufadii ugu badnayd oo xaggaasina aan lagu kala dheeraynayn ee mar walba ay Itoobiya gacansaraynta leedahay. Sida ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka oo haatan kumanaan ciidana ku daabulaya gudaha waddanka Soomaaliya. Xiisadda Masar iyo u dhexaysa waddanka Itoobiya ayaana cirka isku sii shariiraysa, iyadoo xeel dheerayaasha geeska ee diblomaasiyaddu ay saadaalinayaan iyo dhinaca militarigu inay ku dhex dagaalami karaan gudaha waddanka Soomaaliya. Addis Ababina guud ahaan baciidamadeeda kala duwan ayay heegan gelisay, iyadoo dhoolatuskii ugu ballaadhnaana ku samaysay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, cududda iyo ciidanka ay leedahayna halkaasi ku soo bandhigtay. Soomaaliland ayay u tahay guul taariikhi ah heshiiskii is-afgarad oo loo beddelo mid rasmi ah, waxaana ay sugaysay 33 sannadood in ka badan aqoonsi caalami ah. Dowladda Itoobiyana waxa ay ballan qaaday inay si rasmi ah u aqoonsanayso Soomaaliland, iyadoo Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu la wadaagay waddanka Shiinaha in heshiiskaasi sida ugu dhaqsaha badan loo fulin doono, sida oo kalena uu aqoonsan doono Soomaaliland. Waxana ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland sameynayaan xulufo geeska iyo caalamka oo ku taageera qorshahooda iyo hadafka ay leeyihiin.